banaabax siyaasadeed loo soo gaasibay lagu qabtay guriga gobolka kaasoo lagu taageerayay doodii baarlamaanka UK ay ku qabteen dalka Ingiriiska kaasoo lagu raadinayay ictiraafka Soomaaliland waxana banaabaxa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maamulka heer gobol heer degmo siyaasiin uqaal wax garad haween dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ugu horreyntii waxa halka ka hadlay marti sharafti ka soo qayb gashay banaabaxdi maayarka degmada Laasaan oo taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo barasaabka gobolka Sool waxa halka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed lixdankii bay calan soomaaliyeed oo la qaato inaga lixdankii ugu horeeyney soomaaliya shan meelood bay u kala googoonayd maalintii uu lahaa habeen 26kii juun baynu qaadanay koonfuri wayna ka dambaysado koodi julay bay qaadatay luuliya jabuutina waxay qaadatay 27kii innaga ugu horeeyney calan la qaato maantana waxaan maaha inaynu gooni sutaaga Soomaaliland ee horaanu baan waxaan nahay gobolka Sool iyo Cayn iyo Cayn Sool Sool iyo Cayn iyo ergab horaanu u taageernay anagu taanood sida qiimaha leh ee dareenka shacabka ee aad isugu soo baxdeen ee aad ugu muujiseen shucuubtiina aad ugu muujinaysaan qadiyadiina aad ugu muujinaysaan taageerada aad u haysaan madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan idiin sheegayaa cid waliba sida ay wax u goosato ama sida ay wax u doontay wax u heshaa Soomaaliland marka la yidhaahdo innaga iska leh xornimadii Soomaaliland ama ka bilaabatay geeska Afrika waxay ka bilaabatay dhulka daraawiishta waxay ka bilaabatay Sool Soomaaliland cidinagama sheegan karto maanta waa maalin taariikhiya waa maalin weyn waa Ilaahay mahadi Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa isugu keenay nabadgelyo inaga u dabaaldegayna oo taageerayna oo muujinayna shucuurteena qaranimo iyo madaxbannaanideena dal inaga oo muujinayna waa Ilaahay mahadi si nabadgelya ee xafladdu inoogu qabsoontay inoogu socoto waxaanu kaga faa'iideysanaynaa hadaanu nahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool shacab weynaha waxaan u sheegaynaa nin aan idii furi doonin yuu saydii rarin yaan ila lugoyn dulbaanta intii la lugoynayay waa la lugoyay maanta qaranimada loo taagan yahay dowladnimada loo taagan yahay dowladnimada ninna looga hamran maayo ninna laga bari maayo Axmedullaahi wa barakaatu walaalta marka ugu horeysa waa inaan ogaanaa ummad waliba taariikh bay leedahay qaranka distoorkiisu waxa ugu horeeya uu xuskanayaa waxa weeye halgamadii qarankan ka soo dhacay oo ka soo halgamay oo ugu horeeyo halgankii daraawiishta hadii jeer halkan marka aynu joogno deegaankan ama deegaanka kale waxay moodaano hadda hadallada aan maqmaqlaynaa halkan la inagama xigo halgankii ugu dheeraa ee qarankan waxa uu ahaa halgankii daraawiishta waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeeray marna wasiirka daaxiliga aan hoon meeyaradan xukuma marna Burcaawi baan ahay xaal baan ka siinayaa reer Sool kelmadda meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo sida aynu la soconno maanta ilaa shalay dhammaan gobollada reer Soomaaliland waxay u dabaaldegayaan taageerada arrinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday waxaynu la soconnaa oo isweydiinaynaa arrintani maxay ahayd horta uu hoggaaminaya
sameeyay ninka xildhibaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaan jiray dowladda Ingiriiska ee la yidhaahdo Gavin Williamson oo sawirkiisa haysataan. Qadiyaddaasi waxa weeye waa markii ugu horreysay ee doodinta leeg laga aqbalo inay gasho ajendaha baarlamaanka Ingiriiska. Sidaa la socotaan, baarlamaanka dalka Ingiriiska ee Soomaaliland gumaysan jiray waxa weeye waa baarlamaanka ugu da'da weyn adduunka. Qatar Television TV, Laasanad. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.